anigu aragtidayda waxay la fiicnayd in laga horeysiiyo xeerkan xadaynta gobollada iyo degmooyinka iyo qiimeynta gobol walba iyo degmo walba ayaa ay la fiicnayd. Haddii se dee taasu ay suurtagal weydo oo haddeera waxaan oran lahaa dib ha loo celiyo arrinta ha la soo qiimeeyo gobol walba iyo degmo walba ha la soo qiimeeyo, xuduudana ha loo sameeyo si dalku u kala saxmo. Intaa markan ka baxo, waxaan kaloo leeyahay waxaa jira gobollo la yidhi waa si waxay isu qayqiman waayey gobol iyo si bay isu qayqiman weyday. Gobol mar haddii lagu magacaabay dee si maquul maaha. Aniga aragtidaydii masalan gobolka Saraan degmada Caynaba waxay ilaa sagaal iyo lixdankii 1914 maamul baa lahaa, maamul baa ka jiray. Waxaa kaloo jirtay markii dalkan SNMT la soo galay iyana degmay ahayd oo dowladii hore degmay bay ahayd. Markan intaa ka sii socdo waxay dadkii ka codeeyey 35,000 buu noqday. 6 gobolna waxay la leedahay xuduud bay la leedahay. 6 gobol bay xuduud la leedahay. Dhaqaalaha marka xagga dhaqaalaha loo kaco 3 bilood ee ugu horeeyay ayaa ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay 3 bilood ee ugu horeeya ka soo baxeen. War ma hadalka ma ka daysaan? 3 bilood ee ugu horeeyay dhaqaalihii loogu talagalay qol loo qoondeeyay 3 bilood ee ugu horeeyay ka soo baxay. Waxa isku weer sideed boqol oo kiilomitir oo aan wada ikaadi gudoomiye